odayaasha waxgaradka dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha deegaan magaalada Boorama ayaa shir jiraayay oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen dhul uu muran ka taagan yahay oo ku yaala dulalka magaalada Boorama gaar ahaan deegaanka Dareen Macaane ayaa waxa ay dadkaasi shacab u sheegeen in dhulkaasi aan la dhisi doonin iyaga oona eedeymo u jeediyay barasaabka gobolka awgal maxmuud cali saleema ramaax waa kuwan odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha beeshaasi oo arrintani ka warramaya madasha lagaga soo horjeedo xukunka qaldan ee sida xun ee loola dhaqmayo ilaa waa beesha reer maxamed halkaa waxaa ka cadaynaya halkaa dhulkaa Dareen Macaane ku yaala 19 awoobaan soo joognay oo anagu aanu lahayn uu reer maxamed lahaa ayaa maanta ninka barasaabka magaalada haysta uu ku yidhi inaan bool laga keenay dhulka alla ku wareejiyey dowladda mana ogoliyi wax la wareejiyey mana yeeli doono dhulkaa maanta laysku hawida xurumaan dhisayaa leeyahay inuuna dhismayn rumaba sheegna reer maxamedna uu dagaal diyaar yahay reer maxamed dagaal buu diyaar u yahay ninkan ciise muuse halkan isna waxbaan ku wareejiyey isla uu iska tegey waxaa la leeyahay inuu xurun dankuda u bixiyay isaga haysta dantii waa ka xibaa ka haysta xeradii militariga dantii kaalayaasha isaga ay u seesan tahay waa ku celinaya mar labaad odayaasha reer maxamed odayaasha beesha reer maxamed kamid baan hay waxaan meeshan maanta badashan ka cadaynaynaa annagu dulmi aan loo adkaysan karayn oon mar ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn oon afar ahayn oon shan ahayn weligii socdaa iyala lagu hayay ilmaaday rayaal Soomaadu waxay jiraa rag ciil cadaabka duuri maanta way naga taagan tahay maanta way naga taagan tahay sida odayaashiigu horeeyay u hadleen weeyaan mowqifkaygu ee labada ninkii Roma areerka u soo haray labada ninkii Roma u soo haray nin kasta oo ka tirsan dalka Soomaaliland waxaan leenahay hadalkaasi uu ku qosaya danta guud in dawladda la siiya anaga idanoo tahay intaan bixinay baan tirinayaa inta xisbiga kulmiyey u soo dhimanay u talada haya inta beerudan bixinay baan tirinayaa waxa kow ka ah beertii Cali cilmi ka hadhay kow ka ah waxna lagaga gooyay oo inuu xuruun oo sarkaal sare ka ah taliska ee militariga xirada gaarisaad iyo nin alaawna xalistay booliska gobolka oo haysan jiray oo qashin loo jiray waxay naga gooyeen beerta Cali cilmi barbay ka gooyay waxna looga gooyay liinkii booliska laga dhigayba leeyahay waa la golaha magaalada leen oo dadkii magaalada ma nahay lama dhisina waa la qaybsaday in xulun baa u sheesay in imika hadii aad u baahan tihiin waa la dul geeyin talabada soo raacda waa beertii ka hadhay maxamed samaale iyo qayb ka mid ah beertii ka hadhay Suleeman waxna lagu yiri waa xaruntii madaxtooyada gobolka laga dhigaya waana golaha waa siinay wardeer dhul lagu socdo meeshii ninka la hadlayaa waa wasiirka arrimaha gudaha waa Cali Warraacde dul lagu socdo meeshi in la samro waan samray ilmaaday rayaal Soomaadu waxay jiraa rag ciil cadaabka duuri maanta way naga taagan tahay si kastaba ha ahaatee muranka dhulkaasi ayaa waxa uu ahaa mid maalmihii ugu dambeysay soo jiitamayay taasoo murankiisu uu noqday mid halal hayntiisu ay Boorama ka jirto waa nuux kadiyay Star TV Boorama.